waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta marqaati ka noqdo shacabkiina dhowrka kun ahna marqaati igala noqotaan daahfurka xisbi weyn oo ah midka siyaasadda Soomaaliya ugu miisaanka weyn ayna ku midoobeen xildhibaano cudud weyn leh iyo siyaasiyiinta ugu miisaanka culus ee dalka waa cusub oo u bariyay siyaasadda Soomaaliya iyo horumar lagu tallaabsaday siyaasadda Soomaaliya in maanta lagu tartamo xisbiyo leh siyaasado iyo afkaar oo ay fikradahooda iyo afkaartooda shacab weynaha Soomaaliyeed kula tartamaan in ay ku qanciyaan barnaamijyada ay wataan waxaan soo dhawaynaynaa in doorashada soo socota hadduu Ilaahay yiraahdo ay noqoto mid ku salaysan ahzaab waana inaan ka shaqeynaa sidii ay ku noqon lahayd sidii doorashadaas ahzaab loo aadi lahaa haddii ay dhacdo taas waxaan ku xoroobaynaa oo noogu dambayn doonto siyaasi aan karti lahayn siyaasi aan lahayn aragti ama meel uu aragtidiisii uu ka soo qaado ama meel uu ku celiyo waxaan kaloon ka xoroobaynaa xildhibaanan aanan aqoonin qaabkii uu baarlamaanka ku soo galay ama la garan karin waxaan rabaa xildhibaanada saaxiibaday ah iyo siyaasiyiinta kaleba in ay aad uga foojignaadaan dood adagna ka yeeshaan qaabka uu noqonayo doorashada dalka oo ah in loo guuro xisbiyo daahfuran ku salaysan doorashooyinka soo socda oona leh sida ugu macquulsan oo uu dalkan ugu guuri karo ahzaabtaas dal kasta oo qurux badan dhaqaale badanna leh awoodna ku leh adduunka waxaa samaystay dadkiisa waan awoodnaa waa haddii aan midayno maalkeenna maskaxdeenna iyo muruqeenna iyo aragtiyadeenna kala duwan oo aan meel isugu keenno ugu dambayn Soomaaliya waxay u baahan tahay siyaasad xasilan amni xasilan dawlad xasilan dhaqaale xasilan iyo nidaam xasilan intaas oo xasilan mar haddii aan rabno waa inaan ka wada shaqeynaa sidii aan ku gaari lahayn oo ah in la aado xisbiyo daahfuran oo ay ku salaysnaato qaabka doorashada iyo qaabka kala xulashada barnaamijyada siyaasadeed ee ahzaabta ay wataan waad mahadsantiin waxaan leeyahay xisbiga UPD horumar iyo waxaan ku rajaynayaa nabad waxaana leeyahay maadaama aad hadda dhalatay soo barbaar noqo kii dalkiisa iyo dadkiisa anfaca siyaasadana gaarsiiyo horumar aad u ballaaran